leeyahay dadweynaha hawl gobolka saaro nin yar iyo bidiroon lafaalan waxaanu jeclaa inaan mar walba ka hadno dhinaca nabadda. Nabaddu waa shay cajiib ah. War dadku haddaanu nabad haysan, wallaahi Bariis ma karsan karo, biyo ma cabbi karo, ma fariisan karo, ma feerarsan karo, ma istaagi karo, ma ordi karo, ma jiifsan warbixasha nabadda la yidhaahdo kama yaalilaan isagoo nu iska hadlaynaa. Wallaahi meel lagu dhintay inaan la fureeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ila liqaa.